madashani oo ahayd mid guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku shaacinayeen shirkadihii ku guuleystay 8 mashruuc oo waaweyn oo laga hirgelin doono gobolada kala duwan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan shirkadihii u tartamayay 8daasi mashruuc. Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareeya guddida qandaraasyada qaranka, ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen ayaa waxa uu ugu horreyn ku dhawaaqay shirkadihii ku guuleystay 8 mashruuc ee xukuumadda Soomaaliland ka hirgelin doonto gobolada dalka. 8 dhisme ee loo tartamayay sidii loo kala helay ayaanu halkan aan ka shaacinayaa dhismaha waardka dhimirka ee dumarka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaa saaka nasiibku siiyey oo ku guuleystay dhismaha Caalin Construction, dhismaha guriga shaqaalaha customka abaarso ee loo dhisayo wasaaradda horumarinta maaliyadda. Saaka wuxuu nasiibku siiyey Brothers Construction inuu dhiso guriga shaqaalaha abaarso, dhismaha wasaaradda horumarinta maaliyadda loo dhisayo ee Laascaanood waxaa ku guuleystay Sharo Construction, dhismaha Laascale iyo dhagax guure ee loo dhisayo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska waxaa ku guuleystay Andolis Construction, dhismaha guriga shaqaalaha customka Seyla ee loo dhisayo wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaa ku guuleystay Halsan Construction, dhismaha hoolka loo yacdo ee loo dhisayo wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaa ku guuleystay Tahablood Construction, dhismaha hangarka caashacado ee loo dhisayo wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaa ku guuleystay Naasa Hablood, cid la tartantay ma ay jirin. Dhismaha iyo dayactirka wasaaradda horumarinta caafimaadka loo dhisayo waxaa nasiibku siiyey Dhool Construction, sidaasuu inuugu xidhan yahay cid alla ciddii cabatin shirkadaha cabatin qabta. Diyaar baan u nahay inaanu qancinno wixii ay ku hadheen aanu tusno. Waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay qaar ka mid a shirkadihii ku guuldareystay ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay iyagoo tilmaamay in tartankan hab cadaalad ah ay u qaadeen guddida qandaraasyada qaranka. Annagoo anoo ka socda shirkadda Bilaal Construction Company oo u tartamayay Laascaanood, waynu arkayno baasha markii lasoo bandhigay qolabna waxay tahay la qoray ee waadaxday ahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa ku kastoo helay ku kastoo waayeyna waa waddankiisii cashuur bixiyaan nahay, waa kuwa dambe insha allahu waan heli doonaa haddii ilaahay noqdo. Sida ay yeelan guddida qandaraasyada qaranku, waxaanu jecelay inuu halkaa ka sii wado, waxaanu ugu hambalyeynaa qofkii helay. Waxaana gabagabadii ka hadlay halkaasi qaar ka mid a shirkadihii ku guuleystay 8daasi mashruuc ee ay xukuumadda Soomaaliland ka hirgelin doonto gobolada dalka. Waanu galo waanu weynay, maantana waanu helay alxamdulillah, leeyahay qaabilayaashan waxaan leeyahay dee anaguna weynay ukula beerta helaysa ane. Xamse Jaamic Xuseen, Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.